أقسمها قود وزارة هرمر انت عاف ماد كسومالي لان دكتور معامد عبدي حرقيه ايا كور بحي تلالاد حنونا دا كورونا فيروس يد بيشا وقبي هام بدلك كسودا أقسم حرقيه وحقورا كبحنا يا شيقي لابد ان تلال سي سوار برسودا اي دلك وقسودان وقهورينا وحا وبلشد وقو باقيني عرون تكا تلالان حنون كد بيشا وحا ان شلي دلك كبلاب مي ان وريق تلال او اه حنون كبوليادا او اها وريق يدي فراه بدنا ay wasaaradu waday ee ay kaga talaalisay dhallaanka ee cudurka ee caruurta naafeeya ee booliyada ee waxaan kula dardaarmayaa waalidiinta waxaan kula dardaarmayaa dadweynaha reer Soomaaliland waxaan kula dardaarmayaa ee cid wal oo ee gurigooda ay joogan caruurta gaar ahaan ee caruurta wixii shan jir ka yari in laga talaalo ee xanuunkan booliyada oo wareegiisi socdo een xanuunkani waxa uu caruurta ka difaacaa cudurka booliyada oo run ahaantii ama dabaysha oo run ahaantii ah cudur caruurta naafeeya oo jirkooda kala dhima waxaan inu doonaynaa inaynu ka suulino dalkeenna iyo dunidaba xanuunkaasi oo aynu gaadhno heer aynu dabar goyno xanuunka waan dalkeena lagu arag dhanka kale agaasimi xargeeyo hadalkiisa si wata ayaa fariin u diray bulshada aan qaadan wajiga labaad ee talaalka corona virus waxa la qaatay in ka badan 180 ayaa la marayay dadku ay qaateen waxaynu ku jirnaa labadii maalmood ee u dambeeyay waanu sii dhamaanayaa talaalku waxaan kula dardaarmayaa cidda aan wareega labaad qaadan iyaguna jaaniska maanta iyo berri hadii alla yidhaah inay ka faa'iideystaan oo ay qaataan gaar ahaan dadka waaweyn ee waayeelka ah sidaad wada ogsoon tihiin xanuunkani Soomaaliland ahaan aad ayuu hoos nooga dhacay maalmihii u dambeeyay oo dhan waxaa muuqday in aan wax kaysasa la helin ilaa bishii u dambeysayna hoos u dhac weyn uu jiro marna hal marna laba mararka qaarkood inta badanna aan kaysasba la helin waxaa jira oo kale oo aad ogtihiin in dunida uu dib u soo noqday meelo badan variant cusub ama nooc cusub oo fayraskiya oo wadamada dunida meelo badan aad iminka waxyeelo ugu haya oo aad maqlaysaan wadamadii reer Yurub wadamadii Aasiya iyo wadamadii Afrikaba inuu ku soo noqday variantkan cusub ee Delta loo bixiyay ee xanuunkii coronaviruska ah sidaan aynu la wada soconno adduunyadu way isku wada furantahay adduunyadu way isku wada furantahay waa global waa la isku wada socdaa marka waxaynu dadweynaheena kula dardaarmaynaa marka ay variant cusub yimaado amba marka mowjado cusub ay yimaadaan inagana saameyn buu inagu yeelanaya inkastoo talaal wixii na soo gaaray dadkeena aynu talaalay oo si ka duwan wadamada geeska Afrika dadkeenu ay u qaateen talaalkii haddana waxa dhici karaysa in wixii dunida saameyn uu ku yeesha ay wixii naga soo gaaraan dadka marka waxaan kula dardaarmayaa in wali la feejignaado dadka inta talaalka labadii doos badmaystiratay sida dunida kaleba waxa ay helayaan oo ilaahayna aan ka rajaynayna inay helaan difaac dadka inta badan ee wali qaadan waxa lagu la dardaarmayaa inay feejignaadaan oo siyaalihii xanuunka looga hortagi karay looga hortagi jiray ay sameeyaan oo feejignaantu ay jirto inta aan istalaalin face mask waa inay qaataan oo qasab markii meelaha buuqa ay gelayaan face mask la qaato nadaafadii la ilaaliyo meelihii buuqa ah iyo kala fogaanshuhuba ay sidii inoo ahaadaan maxamed cali aadan wararka telefishinka madaxa banaan star hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.